waxaan shirkan jaraa'idu qabannay waxa weeye haddaanu nahay beesha bahabar aadan ama maxal casaba gebli iyo awdal ka kooban waxaan u qabannay shirka jaraa'id waxaan doonanaa inaan u muujinno taageeradayada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka doorashada mustaqbalka toban sano haddii la yidhaha diyaar baan u nahay inaan ugu celino sidii xisbiga kulmiye loo aasaasay weligay warqad kuma ridin xisbi kale uguma ridin ilaa bilowgii muxuu ahaa asxaabta waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaad ilaa mustaqbalka inaad ku soo baxdaan insha allaahu sidaan rajaynano yaan rajaynanaa awood waxaanu leenahay tabar iyo taag garabkiinaan taagannahay haddaanu nahay beesha bahbaradan ama maxal casaba intaa markaan idhaahdo waxaan tabashana waa noo daba taallaa insha allaahu waxaanu rajaynanaa beesha gebileed baan degannahay aqlabiyadiyo gebile gobolka la yidhaha waxba kuma qabno waxba kuma haysano wax alla wixii aan xaqa u lahayn waana la dudsiyey xataa goob doorasho kama hela marnaba komishinkaa nagala dagaalamaba meesha aqlabiyadeedu u badan tahay kursiga waa loo diiday muxuu ahaa sanduuqa waa laga ilaaliyaa madaxweyne waxaan kaa codsananaa annagoo waa kursiga kaa wadan weedhan kugu raacsan annagoo wadani baa tahay jecel inaad waarto waxaan jeenaynaa mustaqbalka inaad indhaindhayso inaad dib u eegtaan bal waa ummadda meesha ku nool gebili gobolka la yidhaah inaad xuquuqdooda dib u eegtaan assalaamu calaykum waraxmatullah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo intii la mid ah inuu ilaahigay gacantoodaa fiican iyo tabartoodaa fiican iyo dadnimadoodaa fiican iyo kala dambayntooda fiican ilaahay ballaariyo uu ka dhigo tuwaarta akhriya dunyada iyo kana anfaca sababtoo ah waxaa ii shan kastoo rafiiqa ayuu ruuxa kuu bixiyo kala raad qabow uumiya raacidiisu ba ninkani nimankan iminka inoohi wada nogo taya aqal nogo taya cilmi nogo taya run nogo taya kala dambayn nogo taya waxay lagu dhaliilo ka baydhaan ma jirto ninkii dee isagu sida kale u duwanayaana isagay u taala waxaan taageerinaa ku taageerinaa si xilka ay hayaan inuu maca doorashada dambe anigoo magacay uu jar iskuxoor yahay doorashada dambe iyo tan iminka soo socota intaba inuu ilaahay intooda u dhiibo magaca beesha bahabar aadan iyo somali line anu ah qabatay waxay degan tahay gobolka gebiley iyo gobolka awdalba labada gobolba way degan shirkan jaraa'id waxaan u qabannay ee beeshan bahabar aadan isugu timiday inay ku muujiso kalsoonideeda inay siisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maadaama ayse soo sharaxeen musharaxnimadooda beesha bahabar aadan taageeradeedii way siisay heeliyo hoobana way la garab taaganta waxaan kaloon raacinayaa waxa ay u doorbiday beesha bahabar aadan inay siiso maarkasaana kalsoonideeda waxbay qabteen nimankan bilicdii dalka waxbay ka qabteen waxbarashada waxbay ka qabteen biyo xitaa waxbay ka qabteen wakadalika xitaa waxay wax ka qabteen mushaarooyinka ciidamadaha ahaato dhammaan mushaarooyinka oo dhan waxbay ka qabteen marka waxqabadkaas ayaanu annagu ku taageersannahay iyaga iliyo hoobana waanu la barbartaagannahay iyaga sidau carabka ku dhuftay caaqilkii iga horreeyey ee caaqil xasan dee kulley cadaaladda dalka gudihiisa taalla waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedelaan gobolka gebiley annaga dadka noogu badani gobolka gebiley bay degaan haddaan nahay beesha bahabar aadan gobolkaa gebiley awood qaybsigiisa iyo saami qaybsigiisa iyo maarkasaane xitaa hantida maguurtadaa xitaa hoos umay dayin dowladda soomaaliland oo may eegin oo hoos umay dayin oo guddiya xitaa looma saarin soo turxaan bixisa waxyaabahaasoo dhan
مادام وح قبتين وح قبت كوجان كنت عاجرني وحن الرجين إنه إنا يساعيان إن عدالة دخل الله سيترتلو ويهوس إيغان والله دادعو وحانا نطبان إنا دي حلالكي قبلي أنه وحبا كميهين حتى دولة دردحيه ودقيب سيجيد وحبا أنه وبدن كميهين انتا سنكو قبا قبين يا هذا الكيغا أبدا كان حقا بحيه أي شيء محنكو دريا مدحوينها يمدحوين كبعينكا waweyn wax qabadkooga iyo wax tarkooga ay sida fiican iyo dalka iyo dadkaba ay ugu qabteen inaan xoojino taageerada aan u haynana aan u fidino amdi aan muujino dibadeedna waxa weeyaan wax qabadka ay qabteen aad iyo aad baan ugu mahadinayna waweyn sidii uu sheegay aqalliido mushaharada iskuulada wadooyinka dhakhaatiirta iyo wax allah waxaa soo dhan wax qabadkooga waxaan leenahay hambalyo waanan idinku taageerinaa waxaanan leenahay halkaa ka sii wada cadaaladda gobolka gebili iyo agagaarkiisa ka jirta waxaan leenahay dowladdu hoos ha u eegto waxa weeyaan waxnaha ka qabato wasalaamu calaykum.